haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi daawadayaal kusoo dhawaada calansida media fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe sharaka beelka fura oo daawararkii ugu dambeeyey saddex sano uu xilka haya madaxweyne farmaajo dulmi isku dir qabiilada ayuu kusoo kordhiyey waxaa sidaas yidhi wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee dowladda federaalk soomaaliya markii xasan shiikh uu talada hayay ahna xildhibaan xasaanad leh xildhibaan odawaa ayaa ooda goostay islamarkaasina sheegay kadib markii garbihiisa ee kasoo wada jabeen raggii musharaxiinta ahaa ee kasoo horjeeday doorashadii galmudug dhammaanna ay wada taageereen qorqor ayaa iminka eedeen culus u jeediyey madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaare xasan cali kheyre dulmi ayuu saddex sano ku joogaa farmaajo ayuu yidhi wasiirkii hore ee arrimaha gudaha soomaaliya kana mid ah musharaxiinta oo aan isku soo taagay hoggaanka galmudug cabdiraxmaan maxamed xuseen odawaa ayaa eedeymo culus u jeediyey madaxda dowladda federaalk soomaaliya ay ugu horreeyaan labada mas-uul odawaa oo qoraal kooban soo dhiga badhkiisa rasmiga ee gaarka ah ayaa sheegay in nidaamka farmaajo uu dalka kusoo kordhiyey dulmi kuna qasbay inay dadka u aqbalaan qasabna ay kusoo geliyey islamarkaasina qofkii ka aragti duwan oo aad u qasbo sidoo kale wuxuu tilmaamay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha sidaa ula dhaqmeen dhammaan galmudug ay bar madow uga noqon doonto taariikhda lana ilaawi doonin si kastaba ha ahaatee haddii uu 100 sano kasoo wareegata xataa madaxweyne farmaajii khayre taasi kama dhammaan doonto ayuu yidhi xildhibaan cabdiraxmaan odawa oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay inuu istaagi doono isku baadi goobka galmudug mid ah si loo xaliyo tabashooyinka haatan jira islamarkaasina geesaha isla galay ugu dambeyntii wuxuu hoosta ka xariiqay inaysan jirin sabab uu u taageero doorashadii dhuusamareed ee qorqor isagoo sheegay inuu markii horeba cadaalad darro ugu haray islamarkaasina cadaalad darro lagu soo doortay qorqor haddaba qoraalkii rasmiga ahaa sida u qornaa waxa uu yidhi raggu waa mawaaqif ayuu yidhi nidaamkii farmaajo waxa uu dalka kusoo kordhiyey inta uu dadka dulmiyo haddana ku qasbo inay aqbalaan una sacab tumaan islamarkaasina mowqifkiisa ay islamarkaas u ololeeyaan ayuu yidhi sida madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaarihiisa ula dhaqmeen maamul dhisidda galmudug wuxuu yidhi waa si taariikhdooda bar madow ku ahaan doonto uu yidhi qof walba ayaa markhaati ka ah 2018 ay madaxweyne ku barbar dhiseen kii sharciga ahaa baarlamaankii kala qaybiyeen sidoo kalena juun 2019 la wareegeen galmudug hal maamul leh kadibna markii ay madaxa isku geliyeen madaxweynihii iyo madaxweynaha xukuumadda ayaa la yidhi si kastaba ahaatee 8 bilood gacanta maroojin iyo amar ku taagleyn ah waxa ay natiijadii noqotay in ay saaka galmudug leedahay 3 maamul oo ay ayagoo mid dhisteen islamarkaasina 3 maamul ay maanta qoryaha isku haystaan aniga oo lafdhabar u ahaa raggii awalba maamulkaasi halkaasi ka keenay waxaan u taagnaan doonaa inaan mar kale ka qayb qaado ama isku baadi goobo dadkii kooxda filla soomaaliya ay kala irdheeyeen inta ay ka haray wuxuu yidhi inta ka horeysa dulmi iyo gabood falba muuqda kama noqon doono uu yidhi markhaati beenaale cadaalad darradii aan tartanka ugu haray kadib ma jirto uu yidhi sabab aan midkood ugu hambalyeeyo islamarkaasina aan doonayo in galmudug midaysan aan helo si kastaba ha ahaatee wuxuu kusoo gabagabeeyey in madaxweyne farmaajo intuu talada hayay uu dadka dulminayey dhinaca kale abi axmed oo shaaciyey in la fashiliyo weeraro culus oo al-shabaab ka fulin rabeen dalka etoobiya islamarkaasina ay rabeen in malaayiinka qofooda reer etoobiya halkaasi qaraaxyo ku waabaraystaan ra-iisul wasaaraha etoobiya abi axmed ayaa sheegay inay fashiliyeen qorshaha al-shabaab ay doonayaan inay weeraro lamid ah kuwii kenya ka fulisa gudaha dalka etoobiya abi axmed oo hortaagan baarlamaanka federaalk soomaaliya dalkaasi iyo xildhibaanada golaha weydiiyeen su-aalo badan oo ku saabsan amniga siyaasadda iyo doorashada dalka ee ka dhici doonta sanadka gudihiisa ayaa layidhi al-shabaab weeraro lamid ah kuwii kenya ay ka fuliyeen ayay damacsanaayeen inay dalkeena ka fuliyaan balse diyaar garow xooggan waxaan samaynay yidhi ciidamo deegaanka soomaalida ee khalabka sida iyo xoogaga kale oo ammaanka waxayna sameeyeen howlgallo ballaaran oo ay kaga hortageen weeraradii al-shabaab ay damacsanaayeen ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha etoobiya oo ka jawaabay su-aalaha la weydiiyey oo ahayd waxa ay dowladdiisa ka qabata amniga haddii ay al-shabaab soo weerarta xataa waxa uu intaasi ku daray wuxuu yidhi inay jiraan xoogaga al-shabaab oo ka baxsan oo doonaan wuxuu yidhi ay ka baxsan oo doonaya inay wiiqaan amniga etoobiya taasina ma dhicayso howlgalla lagu hortagayo tallaabada ay qaadi lahaayeen kooxahaasi
oo gaashaanka kuwa xumada jecel ee gudaha iyo dibadda ayaa la qaaday ciidamada qaranka sida ee Ethiopia iyo laamaha wuxuu yiri laamaha kale ee amaanka howlaha aad u badan ayay qabteen ayuu yiri ra'iisul wasaaraha dawladda dhexe ayuu sheegay inay ka go'nayd sidii ay wax weyn uga qaban lahaayeen amniga iyo xasiloonida gudaha sidoo kale xusay in dadaalka dawladdu miro dhal noqon karto oo kaliya marka kaalinta kaga aadan ay ka soo baxaan qaybaha uu qusayso iyo shacabka guud ahaan ayuu yiri si kastaba haatee ra'iisul wasaaraha ayaa afkiisa ayaa kusoo afmeeray inay al-shabaab waxay damacsanaayeen qoorta ka jareen dhinaca kale wasiirkii amniga wararkii ugu dambeeyey wasiirkii amniga jubbaland oo ka baxay balad xaawo isla markaasina wararkii ugu dambeeyey kasoo baxayaan markii ay Amnesty International shari baahaysay in gacanta loo soo geliyay ayuu durbadiiba maanta kasoo duulay magaalada dalka Kenya isla markaasina balad xaawo imaaday haddana waxaa la leeyahay balad xaawo ayuu ka baxayaa mandheera xadkeeda ayuu galayaa wararkii ugu dambeeyey doomada wasiirkii amniga jubbaland ee kasoo baxsay dowladda federaalka soomaaliya ee xamar ayaa ka baxay degmada xab balad xaawo ee gobolka gedo isagoo dib ugu laabtay degmada mandheera ee ku taala dhinaca kale ee xadka kenya uu markii horeba kasoo galay isla markaasina la leeyahay kenya halkaas inay ku dhuumiso ama ku qariso ayay rabtaa janan ayaa la kulamal kula qaatay waxgaradka iyo odayaasha ka tirsan degmada balad xaawo ee kuwaasoo la xiriiraya ammaanka iyo siyaasadda gobolka wararka qaar ayaa sheegaya in odayaasha deegaanku ay cabdirashiid janan u sheegeen inuu ka laabto degmada balad xaawo uusan dadka deegaanka usoo jiidin dhibaato maadaama ay baadigoobayaan dowladda dhexe isla markaasina booliiska soomaaliya ay ku rajoogaan sidoo kale wasiirka amniga jubbaland ayaa intii uu ku sugnaa halkaasi kulamo la qaatay saraakiil ka tirsan ciidamada jubbaland iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka balad xaawo iyadoo aan la ogeyn waxa uu kala hadlay dowladda soomaaliya ayaa baadigoob xooggan ugu jirtay cabdirashiid janan kadib markii uu maalmo ka hor ka baxsaday xabsi ku yaala magaalada muqdisho iyadoo loo haysto inuu galay dembiyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha islamarkaasina hay-adda xuquuqda aadanaha ay baadigoobayso dowladda soomaaliya ayaa maanta soo saartay waran lagu soo xirayo ama lagu soo xirayo cabdirashiid janan oo loo diray booliiska caalamiga ah ee interpol si gacanta loogu soo geli doono maxkamadeyntiisa dalka lagu soo celiyo si kastaba haatee waarantaasi ayaa loo diray dalka kenya isla markaasina booliiska interpol ee ku sugan gudaha kenya ayaa la yiri waa inaad gacanta noo soo gelisaan halkaa naga daawanaysaan waa calansida media fadlan la joogo daawo wararkii ugu dambeeyey musharax kale oo taageere doorashadii duusamareen ee axmed cabdi koorkoor isla markaasina kasoo jabay dhanka odawaa ayaa kusoo biiray musharaxiinta cabdullaahi faarax weheliye oo ka mid ahaa afartii musharax ee ugu saameynta badnee doorashadii galmudug balse ka haray tartanka doorashadaasi ayaa ka hadlay xaaladda guud ee maamulkaasi iyo isbedelkiisa ee ka dhaca magaalada duusamareeb ee gobolka galgaduud weheliye master weheliye oo war saxaafadeed soo saaray ayaa markii hore taageeray doorashadii duusamareeb ee lagu doortay qoorqoor isagoona sidoo kale u hambalyayay madaxweynaha cusub sidoo kale qoraalkan ayuu xildhibaan cabdullaahi faarax weheliye uga hadlay marxaladii kala duwaneed ee soo martay galmudug wuxuuna tilmaamay inuu isaga gartay inuu tanaasulo si loo afjaro khilaafka la degay horumarka maamulkaasi isla markaasina uu yiri maamulka horumaro ugu dambeyntii wuxuu u mahad celiyay madaxda dowladda federaalka ah ee soomaaliya gaar ahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda arrimaha gudaha markii hore waa uu kasoo horjeeday laakiin qoorqoor markii la doortay ayay dhammaan bay isbedeleen waxaa hadda keliya oo soo haray master odowaa intii kale idimaalku u taalaasna waa uu soo hambalyayey galmudugo la wada leeyahay baadi goobaysa waxaa bilaaban duwiri abriil 2017 kadib markii aan la wareegay xilka wasiir dowlaha arrimaha gudaha ee federaalka iyo dib u heshiisiinta dadaal dheer kadib waxaan alla nagu guuleeyey uu yiri in aniga iyo intii igala shaqaynaysay guulaha ayuu yiri koo waxa uu sheegay curinta abaabulkii iyo hirgelintii heshiiskii dii jabuuti ama dalka jabuuti ee galmudug iyo ahlusunna waljamaaca lagu mideeyey waxa uu yiri isku darkii baarlamaankii galmudug iyo ahlusunna waljamaaca duusamareeb saddex heshiiskii dowladda federaalka soomaaliya ahlusunna waljamaaca ra'iisul wasaaraha ku tagay duusamareeb si loo yagleelo galmudugta cusub ee maanta tusaale ninkaana usoo qaadanaya in dadkii kala qayb qaatay heshiisyadii xilligii uu asiga wasiir ku-xigeenka ahaa ee wasiirka amniga wuxuu yihi lambar afar isku dhafkii ciidamada dowladda federaalka soomaaliya iyo galmudug iyo ahlusunna waljamaaca in lagu guuleysto shaqooyinkaasi waxaa suurtageliyay wuri kana qayb qaatay wuri mas-uuliyiin kale ah wuri madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdillaahi farmaajo laba ra'iisul wasaaraha iyo xafiiskiisa mudane xasan cali kheyre wasiirka arrimaha gudaha mudane cabdi faarax siciid juxa wasiirka arrimaha gudaha mudane cabdi maxamed sabriye wasiirka arrimaha gudaha mudane cabdisamed maxamed maxamuud lix madaxweyne axmed ducaale geela xaaf todoba madaxa xukuumadda galmudug maxamed shiikh shaakir cali xasan
أين هجاميها السراء أرسل نوال جماعة معالي محمود شيخ حسن حلبان مهد صلات حلبان أبح تهليل ورسمه وزير كقرشين تقل مدوك مضانع عبدي كافي قاف علي يرى علي آذن عثمان حسين محمد عبد الحليم أرقبالي كإيقاد أيوري مسؤولين تكرك حسن نكانو هذا الكيساسي ودايا وحاو يلي مسؤولين تكرك حسن وحان أقوم هاد علين يا دور كي آيكا قاتين ديب أسوء علين تي قلمو دوك تعصب انت أسي كدب وحان كمين نقضي يوري مشرحين تي أسوء تاقنا يحيل كمالح وينها قلمو دوك لابكون إلا وإلا باتنك لابكون أفر إلا باتنك أسي أهاتي مسؤولين تي الدولة دحي إيو قدون كبار لبانك قلمو دوك وحان كوكلا في كرد وناني qaabka loo maray doorashada madaxweynaha madaxweynaha ku xigeenka sidaasi ayaana horay doorashadii galmudug ee ka dhacday 2022 ee lagu doortay madaxweynaha iyo ku xigeenkiisa haba aanu hadaba aniga oo hadda wuxuu leeyahay aniga oo og wadadii dheereed ee la soo maray isku keenistii galmudug isla markaana ilaalinta midnimada iyo wadajirka galmudug waxaan ummada Soomaaliyeed gaar ahaan reer galmudug u cadeynayaa inaan soo dhaweynayo natiijadii ka soo baxday doorashadii madaxweynaha iyo madaxweynaha ku xigeenka ki dowladda goboleedka galmudug ee lagu doortay Axmed Cabdi Kaari iyo Qorqor iyo Cali Daahir Ciid iyo Cali Daahir Ciid oo madaxweynaha ku xigeenka waxaan leeyahay hanbal iyo xilkaas Allah idinku astur waxaan u balan qaadaya inaan si buuxda ula shaqeyn doona ayuu yiri sidoo kale waxaan ugu baaqayaa madaxda la doortay iyagoo kaashanaya dowladda dalka Soomaaliya siyaasiinta iyo bulshada reer galmudug ba inay isku doonaan dhinacyada tabashooyinka qaba gaar ahaan arusu nool jamaaca madaxweyne xabsi loo gaaro xal loo waaro elgamudug loo dabageeyo dowlad goboleedyada dalka isla markaasina waa ninkii ugu dambeeyey ee madaxweyne Qorqor taageero oo ka soo jaba dhinacyo mucaaradka iyo isla markaasina odowaa awal buu wuxuu ahaa wasiir ku xugeen oo wasiirka arrimaha gudaha ayuu wasiir ku xugeen ahaa isla markaasina wuxuu doonayay inuu madaxweynuhu ku sharaxo kadib markii uu xilka iska qaaday halkan iga daawanaysa waxaan sidoo kale media fadlan la joogo.